بسم الله الرحمن الرحيم كرواتي وانا وراكسان خيارت هاوضا لغا داواتاي مرك سودا فها دوني داكا جوكتان ومركلة اي برنامج كي مالاشا كالسان او دي كاي مانايا كالسان تي في ستوديو سامة غيرت لندن طبوات كان اي برنامج كي مالاشا كالسان داوضا يلوحا نوچا اللهي انا بغو سوق عبنو موضوع ان بادنا نسلان لهي وحاو باهي هاي ان مركلة بوكا لغا جفو اسلام مركانا بلشوين تسو مالي تكودا هبو ميلاي جوغان لارا قيب سودو سيدي وحتر ايو kaalmo intaba loogu gargaari lahaa waxa dadku isweydiinay toro ma dagaal la dhacay ba ama balaay kale soo korodhay ba laakiin waxaan isleeynahay marka ay noqoto burburkii Soomaaliya ka dhacay sanadkii 2019kii isbeddelayn ayaa guud ahaan ku yimiday dalka Soomaaliya haddii noqon lahayd xagga dhaqanka afka dadnimada iyo guud ahaan ba dawladnimada Soomaaliyeed ayuu markaas meeshii ka baxday hase yeeshee nasiib wanaag waxaan ka warqabnaa isbeddelada guud ee guud ahaan ba Soomaaliya ka socda waxaan todobaadkan u jecelahay inaan farta ku fiiqno boor aad iyo aad u xanuun badan oo aan islaannahay waxa uu ahaa hantidii ugu dambeysay ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen waa luqadda afka Soomaaliga waa ID card oo lagu garto waa identity card waa dhic kastaba garashada iyo shakhsiyaadka aad leedahay ama qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay ayay qayb lahaale ka qaataa muddooyinkii u dambeeyay waxaan ka warqabnay afka Soomaaliga oo guud ahaanba si daciifayay hawadana ka sii baxayay luqado fara badanna ay fara kulul ku hayeen hadday noqon lahayd luqadaha ajaanibka carabiga ingiriiska iyo kuwa kale oo badan toddobaadkan waxaanu jecelnahay markaa arrintaas inaanu ku lafaguro wixii tala iyo tusaale aanu ka geysano waxaana igala qayb galay barnaamijkan oo aad iyo aad uga mahadcelinaya kasoo qaybgalka barnaamijka muwaadini Soomaaliyeed oo isku hawlay isla markaana ku guda jira arrimahan si ay kaalintooda uga qaadan lahayn hadday ahaan lahayd guda iyo hadday ahaan lahayn dibadda. Dhankayga midig waxaa fadhiya aqoonyahan Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo aad u taqaanaan inta badan aad ka daawateen shaashadaha gaar ahaan Kalsan TV oo barnaamijyo kala duwan naga qayb qaatay waa aqoonyahan xuna degan yahay waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London inta badanna waxaa la shaqeeyaa waaxda waxbarashada ee dhalinyarta oo aan ka fogeyn inay luqadda Soomaaliyeed ay dubaha la dhacayaan. Waa taranno maanta inaanu qaada dhigno isla markaana aanu xal u raadino. Dhanka iga bilix, saad arkaysaan waxaa fadhiya Aamina Muuse Wehriyoon dabcan idinku cusbayn una baahnay inaan iskiin baro laakiin Aamina Wehriyoon baa uga barateen inay TV-yada iyo idaacadaha oo ay in badan kasoo shaqeysay bulshooyinka Soomaaliyeedna ay la soo qaybsatay aan barashan u baahnayn laakiinse Aamina dhanka kale waa guddoomiye ku-xigeenka naadiga hal abuurka iyo qalinleyda Soomaaliyeed ee loo yaqaano Ben ama Benta caalamiga waa xubin ka tirsan akademiyad goboleedka afka Soomaaliga oo iyadna marka soo gaabiyo loo yaqaano AGA labadii nala aad yar ayaa idinka mahadcelinaya Cabdiraxmaan iyo Aamina Muuse kasoo qaybgalka barnaamijka madasha Kalsan waa hadal ku bilaabo Cabdiraxmaan oo dhankayga midig fadhiya Cabdiraxmaan afka Soomaaligu waynu ka qabnaa dhibaatada iyo tabcaanka iyo heerka uu maanta marayo waxaan ku dhigay hadal mid xiso aan waxaan jecelahay warbixin inaad ahay ragii ka qayb qaatay ololihii qoraal afka Soomaaliga sanadii 2019 wax yar kusoo dhawaa markaa Faisal iyo baad ka soo tiifay aad iyo aad baan idin salaamayaa aadna waa ugu mahadsantihiin sida noogu magar noogu sharafteen programkan iyo afka Soomaaliga dibiriga bariga dhashay ba uu soo baxay luqurayay laakiin anigu waxaan ka qayb qaatay ololihii afka Soomaaliga ee qayb ee Ingiriiska oo ah wadamada ay warbixinta Soomaaliyeed aad iyo aad ugu badan tahay ama caruurta Yurub ku dhalata meesha aad ugu badan tahay ayaanu isku taxaluujinay inaan aad iyo aad afka ma garanaysa maxaa ahayd ee loo koriyo oo loogu abuuriyo caruurta Soomaaliyeed afkana xaqiisa la siiyo laakiin nasiib darro may suurtagelin oo inoo suurtagal weyday laakiin la heer baan gaarsiinay ilaa afar iskuul ilaa TCC la gaarsiiyo laakiin nasiib darro imika uu ka baxay saacadda waxaana dayacay ummadii lahayd Soomaaliyeed. Way, Cabdiraxmaan aan ku soo dhaweeyay mar kale Aamina Muuse Wehriye oo studio haya iyo dadka nala fadhida Aamina iyo afka Soomaaliga baryahan daktar cusub iyo waxaad ku jirtay dagaal sida afka Soomaaliga bal inuu kaalintaada hadday noqon lahayd xagga fanka iyo hadday noqon lahayd xagga warbaahinta intaba aad kaalintaada uga qaadan lahayd soo noolayntiisa isagoo dabcan si daciifaya Aamina soo dhow. walaal waa dhahay aad u mahadsan tahay Faisal inkastoo warbaahiyaal islaamahay Cabdiraxmaan laana isku cusbayn dhowr jeerna barnaamijkayga waxtaa martay uga noqday oo nin aqoonyahan ee runtii waaxda waxbarashada iyo systemka waddankan aad u fahamsan ah marka waa dhahay way bogta ugu weynaan rabno inaan maanta taabano bulshadeenan aan la qaybsannaa waxa weeye af Soomaaliga iyo maanta heerka uu marayo
oo mararka qaarkood ubadkeenni Soomaaliyeed ay ka xishoodaan ama ay ka si kale u dhigaan baa yidhaahdaan in door badan ay luqad ajaaniba ay ku hadlaan khaasatan haddii aynu ka hadalo wadankan aynu joogno marka bal inta aynaan u gelin dhibaatada hadda taagan wax yar waxaynu jecel nahay wax macaankiisa iyo qiimihiisa haddaana taariikhdiisa dib loo raacin lama fahmo qiimaha uu leeyahay wax yar ololihii af soomaaliga iyo kaalinta iyo qiimaha uu lahaa oo waqtiyadeenu soo maray waxayna la wadaag horta ololihii af soomaaliga markii la gaaray dad badan hadda maama aamina idha inaanu iga aqbalnaa laga yaabaa laakiin markii la gaarayna caruura iska ahaa markii af soomaaliga la qoraayay ololihii af soomaaliga dowladda waa dadaasha xilligaas joogtay inkastoo qoritaanku uu soo bilowday ka hor intaanu xornimada qaadan oo aad moodo in taariikhaha laga qoray af soomaaliga qoristiisu ay yaro la qalqalday ama aan la dhammaystirin hase ahaatee ololaha af soomaaliga wixii uu markii dambe suurto galay waxay ahayd 1974-kii oo ololaha horumarinta reer miyiga loo bixiyey hadda ololaha horumarinta reer miyiga inaana luuqad in dadka la baro aanay sahlanayn waxaad ku garanaysaa dowladda berigaasi luuqadda keliya maanay u dirin miyiga laakiin waxay ku lamaanaysay arrin kale ee muhiima oo reer miyigu ay keer siinayeenoo ay aad u rabeen oo ah in xoolaha la tallaalo oo tallaalka in xoolaha cudurada laga tallaalo maxaa dowladdu waxay ogeed haddii ay tiraahda kaalaya soomaaliya laydin dhigaayaay dadku inaanay imaanaynin saasba ajbigeed ayaa waxa laysku lamaaniyey ololihii horumarinta reer miyiga ee da'ta jaxa dadka in loo dhigo iyo in maxaytana xoolaha loo tallaalo waxaana ka qayb galay oo la isticmaalay oo xooggii la isticmaalay ahaa ardadii dugsiyada iyo macalimiintoodii ayaa la isticmaalay cunto marka hore ayaga la baray ayaa la geeyey ma garatay marka taasi dadaal badanay ahayd laakiin waxay wanaagsan wax kastaba sidee lagu ogaadaa qofka haddaa maanta aan xanuunsado oo hadda anu halkan fadhiyo xanuun igu soo boodo xanuunkaasi idinku iska oranaysaale waxaasaa ku haya dysenteria ku haysa kanaa ku haya calool xanuun ku haya waxaasaa ku haya xiiqmeer baa ku haysa laakiin dhakhtar baa ay geynaysaan dhakhtarka markaa ay geysayaan dhakhtarka baaritaan buu sameynayaa marka wax kasta dunida jira baaritaanaa lagu sameeyaa baaritaanadaa rabaa markeena isu yaro xusuusino oo caalamiga ah luuqada lagu sameeyey sida cabdiraxmaan kale u ka warqaba horta hadda waxaa celcelis ahaan lagu qiyaasayaa 700,000 oo luuqadood inuu dunida ku hartay oo intii kale ay baaba'day waxaa kaleeto oo daraasadaasi waxay samaysay horta hadda UNESCO oo dhaqanka luuqadaha iyo sayniska qaabilsanesco waxay samaysay dabanka dhex kale waga raalay baaritaana qodobaysay saxaga luuqadaha waa u imaan doonaa iyo dhex kale doonaa khaasatan luuqada afka soomaaliga kaalinta ay ka tahay laakiin waxaan jecla bari intaynaan taas u gudagelin cabdiraxmaan inaa fursad yar siiyo oo ku saabsan af soomaaligu goor muu kabcaa goor muuse aw baabaa af soomaaligu wuxuu kabcaa sida oo kale loo ilaaliyo marka la ilaaliyo af soomaaligu wuxuu kabcaa marka kolba kelmada cusuba kusoo biirta dishinariga lagu qoro qaamuuska lagu qoro af soomaaligu wuxuu kabcaa marka ummadda afka iska leh ay ilaashato ee ay xafido ee ay gaarsiiso heerka luqaduhu taagan yihiin haddaan tusaale aan usoo qaatay imika waxaynu joognay carigan UK waddanka ingiriiska waddanka ingiriiska waxaa lagaga hadlaa 300 oo luqadood300 luqadood annaga xaafadan aan degana waxaa laga hadlaa 120 luqadood luqadaha imika xaafadaha qaar luqada soomaaliga waxay maraysaa level 3 waa luqada afraad waxay naga horeeya oo kale afkan eshiyaanka ayaa naga horeeya xaafadaha qaar af carabiga ayaa naga horeeya waxaynu soo gelaynaa inagoo luuqada afraad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad waxaynu ka hadlaynaa 28 xaafadood ee soomaalidu ka degantay magaaladan ingiriiska sida ogtahaba dadka degan magaaladan ingiriiska oo haddan tusaale soo qaadano 40% waa dad ajnabiya dadka ajnabiga waxay ku hadlaan 300 luqadood qolo walba luuqadooda way ku dhegan tahay way ilaashataa generationkooda ama caruurtoodana way baraan waxay leeyahay wax la yidhaha community centeris ama supplementary school wax la yidhaahdo oo weekendkii ilmihii dhaqanxarumaha isugu yimaadaan weekendkii ama maxaa sabtida iyo xadda maalmaha fasaxa oo ay dhaqankii ay caruurta ku baraan nasiib darro inagu afkeeni waynu dayacnay haddaynu nahay dadka ma garanaysaa qurbaha ku nool anigu gaar ahaan UK baan ka hadlayaa marka waxaynu nahay dadka dayacay luqadoodii
سيدنا أبو نهاي قومي فربنا بعنا لقي بسبي أو نقول له وضع كان إنجليزكا أو إيشيا قوي بديهين and لقوله هو جنا ويكو أدقهين and إنك كسكو بربوكي وضع كان كدا عي وقد إنه مقيب كهادي نفتي جدو إنه يدنا أي بروتو أما لو وعيه الله سوقه لا سوقه عن تدي يوحي أنه لحين أبدي نجيمي أو نقول أو قاول نجيمي دي وضع كان إنجليزكا لقد إنه مكان من دمر قيب كه هذا وحكة بربري مقتهي مركا كارياشة بقالها كارياشة بنشرة كارياشة وحكست مركا كابر براي إيه بربريسا متك على ذكي لقد إلى لنا يي ذكي وحول بإلى لنا يي أخلاق ذكي إلى لنا يي بقص لقد أخلاق بين الله الله هو عقله هذا أخلاق اللي لقد لقته بق أني أنا كلا بربري أنا واحد من تنفيذ كشكنا أنا ريدو كشكنا معناه يعني نقول سب قد يوم كنت مني مركا ماشة هذين ما ملكبحه ودولب مين ملكبحه الإسلامية لقد كيف كريسة مجرته برا بحدة أنصاب برا بحنا أو أنه بما نقول شو بحنا لا إذا أنا تيرينا محي ولا ما أنت إلها أنا قام بلاي لأن هاكم كوكوري يبغى يغير كون كان يكون هاكم كده لبا مستقبل في عن سواء أنا بقول لقد كأح كما أهان كران ما أنا بكما أهان كران ما كتان أفتر كذا الحكي مثلا لكن أريد عبد الرحمن ويدوسي أيام دين وأنا وحير كدراء لقد قرنا هك كبر برتا مال كذا سنتا بالعكس يندسكوز يندسكوز مد مو بيكون منايا لقد ذهب كبر برسا سيد عبد الرحمن شيغي سو سجود بو شيغي لكن مركز الرباهنتا أي سقرة الباي مرباهنتو والحبرشة عن توسهين أدبا مركز سقرة اللي قد هو استعماش وحعد أفرس أفضل بدال رياشة كم دنا بالوان درايا شق بريكان بل إذا عدك استوى تي في أو تي في أو بغنها بل بديسو براسك هبل هبل قبلك هبل البراسك محاكم ولا تبدي إلا قبلك هبل ناس ناس كده هدي مالك هبل هبل وريه على ده يا بو وريه على صوت هذا ما فهمت مالك مثي لا دخل مقاله قبل هذا كده لا دخل مقاله هذا ما أنت مالك مقدر لا وين ماها مرك إنجي وكلها وحاب أنت أفرت القصات ما القصات معها قال هذا أفرت الشرط واقف أنا لا شيء تجمعي مرق الصومالي ذا استندر كيس أقلاق بيس أريتها إلا إلعالية وإكلاه من ينادب حاجة إسكوكري وإتعاليها التلفيش بيتعاليها ويوريه وحنا إسكرانه يليه سكرة أقرح وبر الله سبيل وبرك أنا ما لتوبرع وحنا لتوبرع هاي كان نبيه لهاي مسخشة إنا نبقى مسوري ذا يونسوف بعد استي محيو طنبور سوري أعدك أحيطيها استعمالان توحي إسكوسيدي لكن حكى لهم سكوت شبيه العيد وحكى أخلاق بدل سوليدا مرت إلى أفسانال يقول مودل أريد بدل ما أنت بدل أي بدك هذا استعمال ما تشيله عامل أو حكمل ذا بدك أفسانال يكون هلا ما كنت أعرف عبد الرحمن عبد الرحمن كهرباء تاعي أريد بك أكود كانوا بحصلين أما كانوا مدين لقطة وحدان ما هي حاجة صحابة مرت قال كده واحد اللي قدينا يو أما بشب إنت ذا كلام بدك أفسانال يكون هلا بدك يا سومالي بدك يا سومالي خلاص يا سيد هجروا لكن شكو مجروا ان بد مدي او مد سومالي ايهين مركا لنقولي هاي بدك اف سومالي كو هلا برا معاك اسمي نساء والله ده سؤال مني بشيك يساعي ودك اف سومالي كو هلا ده وضد اهد يادو بلارن اف سومالي من الله اف لغلها اللقية اسكافر كوي مكا مركا داركتو دي لا هير كو غاري مقرن نيسا جوجل كو ترجمو كلمة دانتون تواد ايسي او هير كاريسوات وحول بطيو نور خلاباتك أب سومالي قال لي أنا واسدا أيام نشيك تيد وحوى يمركي دولد بربورت وحوى بربورة يعني وحوى دمقرات مرحة في ذي خلاباتك أنا مركنا في السدي خلاباتك ملتميليا واكلا تشات تشات وحضر كسا خلاباتك قفك بروفيش نالك وقالي وكا حماني سان لكن خلاباتك وقالي يو دات كان مغيسا دي كلا تشاتي كسا وينا يو كلا دي عبا تملاها لكن قف دي تان عاي دات كبروفيش نالك سمينا يان هدي معلميهين هدي ورياليهين waxaa fiican inay yara nagaranaysa yara kontrolaan oo ay waxay ku hadlayaan ka yara fiisadaan hadii ay qaldamaan ay dub isku saxaan oo magaranaysa ay dub isku hagaajiyaan ee muhiimada magaranaysa afka Soomaaliga ee hadan ka qurbaha soo noqono maadaama in qurbaha inagu joogno horta waxa weeyaan qurbaha magaranaysa ayuu aad iyo aad afka u dhintay
أنا أقول لك أن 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 أنا لكن إنك غربها يوروبا مقارنة هال مليون بوينت فايف مليون سو ماري جوكت يوكا دوت كتشوكا ده وحوية ولا أنا قارنة هاف مليون ويا وشاب بقولكم معنا ما فهمت سنتا بقولكم أو مركو الهرم الناشنال تيجي ودو أنا ودو الصومالي هنا ده ورنا يعني جيس كافريكا نكنا بي قاروحة نكنا بيتشبيوتي قاروحة نكنا كسب صومالي وهاب ليه وبدك إن كل شيء يوروب gaar ahaan ingiriiska aad buu badan yahay bal imagine 150 kun ayaa ku dhaftay caruur ah ee 20 kii sano ugu dambeeyay ingiriiska ay joogno oo aan helin chance ay afki ku bartaan markii loo sameeyay afkina markii dadkii professional ka anigu waa kamid ee la xil qaami waayay la siida bascun waayay waa laga saaray meesha uu ka baxay afki marka ta sidaba la soo afkaranaya hadhow tii kale Soomaalidu ma isweydiisay gaar ahaan qurbaha muxuu faa'iido afku leeyahay afku فهذا من آب بدن بليه وحو كورينا يا حرير كي قويس كأيو هاجاتين يا دقن كيبو يلميها تكو سواد دبالة يساد حقا شيئا كرتا وحبرا شادي أيو كرو قاضي يا إلمها ودي أفكو بها تول لغو فكرو يا تول لغو فكرو شقابور كيبا قفك لبال غوطك ومقرم يسا محايا هذا وكتانس بدن يا كوريتان كي قرات قفك أيو كرو يا قفك بواك لواف صمال كبران سوال أيو أركيا موقت مركا دقن كا مقرم يسا محايا هذا magaranaysa oo faa'iidada dhaqanka uu leeyahay aan ubadkeena qurbaha jooga ayaad moodeenaa waalidinta magaranaysa aanay garanayn aad iyo aad nafku u dayacmay laysma la fahmayo hadii sharanaga as a professional wax waqti nagaga wama magaranaysa si afka waalidkan iyo ubadkan sida laysu fahansiin lahaa marmar waxaasiin imiga ruux maray second generation arurta ka ku dhawatay sheelada tan kan imiga arur waalidiin bay noqdeen ka warran marka afka waalay wax ka baxay meel أنا هذين المرة ديبكو نقول إنه دراسات كيونسكو أو قبل سن أريم حد قان كيو أففكا إن هذا إن ساينسكا هي ساينسكا قرمة دو بيدوبي إن بارتانا ديبكو دم بي سميين إن لغة أفك سومالية نرو ذاك لا لا تدوك إن لغة بس هدا الشيء دوني دوك شو هذا مركا ده حلو يهين يونسكو دراسة ديبكو دم بي سلامة كوني أفرتي سمسي لغة كون يو أفر بقول يصدق تدوات اللغة ولو قطعت الدبابة كم كم ذا أي قطر كجرا قوة قطر تكجرت معناه وحلي وحكم وقطع معلول بقى كم وقطع معلول شو بقى كسو كسوف بحيسة إلى معناه قوة سيظهر تأفسه مالك كسو يرد درين إنك استو أنا مال هو سكك درين لكن هذي مربل وجوسه درا لو قطع قطر تكجرا معناه دو حويس دو كوي هرق باب أم بيو باب أيام وحكلا يونس كايشكت أفرج طبعاً كي معلومات بقى ولا بهدا ولا بأسبوع إن لو قطع أي ترتر بكرتو حولها معناها لو قد أي كل سعدان وحاي شاكتو كلاتو دراسة دو قرنقة اللبا يلا باعتنات أو قرنقة سوى السعدة إن لو قدها أنت دو بدكم كلا بركود لوين دونو يا أو أي ماشي كبيح دونان ما كرتي بقول كيبا كنتن أي بيح دونان وحاكا لو قدها أفضوب كو قبسان دونا وحايا برقي هوريه دقال كيكو واد لباد والس كميستي دالكا كو كحب بدون دالكا لو كدولي إنو كلو قديد اسكو دولي مركا لو حماسو صوحرا إنجريسي إسبانيشي ماندرين China. Mandarin ke China. Marka balaawada China, China iski oo inta soo milyan ah oo iminka dhulki Ilaahay laga gashahaadana. Tiradooda oo luqadoodina ay ka mid noqoto luqadaha gumeysta. Bal adigu qiyaas. Waa ku qabsanay. Ma noolaanayna. Soomaali kara ayaa macnaha. Horta waa daraasadaha laakiin macnaha anagu waxaanu ku jirnaa luqadaha macluusha ka soo muuqato oo ina soo baabaan halista ugu jira. Laakiin hadii wax laga qabto macnaheedu wax weey waa la joojin karaa. waxba laga qaban karaa waayo ee maxay haytanay luqadna sideedaba horumarinteeda walaala waxba horta ku horumartaa waxba inaad ogtahay hadii aniga aan warbaahiye ahay oo Soomaali ku dhashay wadankayga nabada Ilaahay maarata uu jaan isiyo fursad iminka ilmahayga ay caruurta yarkay halkan ku dhalay fursad aan ma haystaan laakiin aniga waxaan qabaa kuwa qurbaha kaliya maaha waxa luqada ka aradan kuwi gudaha لقد أمك أردنهن أما أخلاق اللقد ك أردنهن. because لقد وحاجر وحلا لا استعماله مركز مال معشرة جوكت يلقد السوق لا جحد لوكل الله مركز شركة قب جلسه مركز مال معشرة جوكت مركز دب أكوار اللي جوكت لقد استعماله يسار بجاق ما قشوا وأنا لقد صح استعمال شو أفسه مالقة حتى مركز كل جودها جورا نفترض
luuqada afka waa hooyadeeda ku hadlayso abeedo ku hadlay ayadeeda ku hadlayso dadkeedu ku dhex jiraan laakiin akhlaaqdii luuqada ayaa ka dhuntay waxaad ku garanaysaa bogagga xiriirka bulshada afka qalaad lagu yiraahdo social media bal dadku wuxuu soo qorayaa eeg markay live soo galaan islaama aniga ila eeg baa luuqada soomaaliga isticmaalaya haddana ereya anshaxa iyo akhlaaqiyaadka kuxun soo isticmaalaya soomaali garan marka luuqadii way dhimanaysaa marka anshaxa laga dilo taasi waa mid midda kale ilaha luuqadu ka kooxdo waxa weeye nidaamka dawliga ah inuu luuqada isticmaalo nidaamka dawliga ah luuqada inuu mudnaan siiyo oo luuqada isticmaalo laakiin markii ninka wasiirka kuu ahaa ama kixi dhibaanka kuu ahaa baarlamaanka kuu matalaaya ee lagu yiri isku reerbaa tiino isagaa kaa mas-uula oo yidhaahda haddaynu nahay leaderska soomaalida waxaa burbowskeenu yahay in aynu emphasize garayno oon implementation ku samayno markuu yidhaahda hadda khalaas wey meesha wixii waa dhammaaday tii abeeda ka hadlaya hadda ee ahayd aan raacsade luuqada dadka af soomaaliga ku hadla anigu waxaan qabaa inay totalmenta gaboodfallada af soomaaliga laga gala inay ka mid tahay waxa weeye annaga horta soomaaliya isma rabto waana dad dhib badan aanu nahay waxaanu nahay dad dhib badan waxaanu nahay dad dhaliil badan waxaanu nahay dad gawda iska saara waxaanu nahay dad aan isnabadgelin saasna ajligeed siyaasad ahaantii isku diidanaantii la isdiidanaa bay dadkii iminka waxay joogaan inay jinsiyadii isaga tanasulaan waxaa marka ee saasa ku hirgashay waxa weeye waxa laga wadaa aniga oon soomaali ahayn ayaa luuqada leeyahay taasina ma soconayso waxa weeye sanji waayo soomaalinimadu aniga inankaana waa isku abtirsanaynaa maanta haddaan waysa soo galaynaa aniga adigu waysa soo galaynaa soo marka isku sanjiyaanu nahay isku waxaanu nahay dna isku uruq iyo waxaynu nahay unug iyo xidid iyo dhiigaanu nahay marka aniga ma dhihi karo ummadda af soomaaliga ku hadasho sababta waxa waaye soomaaliya ahay soomaalida af soomaali ku hadasho adigo markaas soomaali kadib reer qansax iyo reer qura waxaad doonta iyo reer sarmaan ma garatay marka saas wey cabdiraxmaan qodobo muhiimay aamina ka dhawaashisay laakiin maxaa marka si kale adaan u dhigo maxaa ku titirsiin kara ummadda soomaaliyeed hadday guda joogaan bal aynu u gudubna xitaa dadkii waddankii joogay maanta aaladaha la isticmaalayo dhan waa wada aalado laynoo soo dhoofiyo laynoo soo waariday hadday noqon lahayd qalabka inu isticmaalayno qalabka lagu wada hadlayo waxbarashadii kombyuteradii wax kastaa wuxuu yahay wax laynoo soo dhoofiyey si bal markaa dadkii gudaha jooga iyagoo marka qaarkood isle bal la tartamo oo gaara dadkan idinka horeeya yaa waxaa mar qaarkood si khalada ay u fahmi karaan in luqadoodiiba ay tahay tan dib u dhigaysaa markaa luqado ajaanibo ama carabi ama ingiriis inay raadsadaan ayay noqonaysaa see looga bixi karaa markaa taas wallahi dee horta magaraysa su-aal wanaagsan weeyaan laakiin anigu aamina meelaha ka eegaysa anu meelo badan baan ka eegay waxoogaa waqtina waan yarageliyay anigu markanu fiirsado for example af soomaaliga oo kale markaad u eegta mi jabuuti oo kale kor buu kacay waddanka jabuuti af soomaaliga way qoreen library bay samaysteen buwaag badan bay qoreen nin kasta oo ay aqoon ku timideen soomaali sheegta way infaid gareeyeen marka waxa weeyaan iminka generationkan cusbo reer jabuuti af soomaali jajaban oo badan ku arki maysid at least hadday wax qaldaan meel ma garanaysaa yansan marka sidaasoo kale ma garanaysaa ad soo socota ma garanaysaa kilinka shanaad oo kale waxa weeyaan af soomaaligii waa waddan maogtay waa federaala oo dee af soomaaligii sidii ay amni sheegaysay af soomaali kale waa la gumaysanayaa oo dee af kalaa jira luqadiyaa is gumaysanayaan haddana waxa weeya kilinka shancaan waxay ku yihiin suugaan dhalad ah suugaan ma garanaysa original ah aniga laftagayga af soomaaliga kelmadda original asomaaligu af soomaaligu anigu dadka xiiseeyaan ahaa oo dadka xiiseeyaan anigu ahaa af soomaaliga oo markii horeba ma garanaysaa dee haddaan xiiseyn iga lumi lahaa oo dee intan qurbaha joogay inta soomaali jooga waxba inka qurbaha jooga marka waxa weyaan kilinka shanaad af soomaaligiisu waa af soomaali asala oo ma garanaysa aada bay u kabeen soomaalidan kale oo dhan marka laysku soo laysku soo duubo ee dowladdii deedhex meesha ka baxday khaladaadkeedu aada bay u badan yahay khaladaadkeedu aada bay u badan yahay haddaba sideebaa wixii dhacay iminka loo ma garanaysa looga loo daba qaban karaa waxaa la yidhi caano ma garanaysa hadday qurtaan ya wax weeyaan anigu waxaan qabaa aynu laba kala qaadno soomaaliga guud ahaan af soomaaliga si easya lagu ilaalin karaayo afkii baa jira laakiin afka waxa influence garaynaya ama kuraad xun ku reebaya
for example madaxda imika ay amni sheegaysay halkan ka tagay xagaa oo isku khaldaya oo dhanka ka halkan kala tageen la tagaya waxa kaloo khaldaya waxa kaloo arrintaygu halka arrin laftigiisa eraydiisa waxa loo eraydiisa xubadeen ingiriis baa loo raacay waa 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 loo dhigayo wax weeyaan wax weeyaan wana la xaqiimo ogti marka waxa weeyaan marka maalintii baa la shaqay 8 saacadood nin cadaana soo garanayso adduunka waxa dhantaa waa lagu dhigay marka wadki la yaabmeen marka aan labo kala saarno anigu waxaan xooga saaraya oo aaniga aad iyo aad waqti badan ugu lumiyay warbahan aynu joogno generationkii labaad baynu maraynaaye sidee baynu afkii u ilaashan hadday nahay dadka soomaaliyeed ee qurbaha degan gaar ahaan UK waa question halkan facts and figures baa yaala waxa inta qof ee soomaaliyeed ee register gareysan waa la heli karaa inta carruur ee soomaaliyeed ee register gareysan waa la heli karaa waxa register gareysan UK carruur soomaaliyeed iska daa UK iska daayo magaalada London waxa register gareysan carruur soomaaliyeed oo 50 kun ah waa konton kun weeyaan iskuulada ay ka rasgareysay 30 kun waxay ka rasgareysay iskuulada dugsiyada hoose dhexe 20 kunna waxay xaq u leeyihiin oo aan u sameynay maxay ahayday 7 sano ka hor in afkooda loo dhigo oo ka mid daqdaan sida afafka kale loo dhigo soo garmaysa hadaba intaan afkii la heer jiisay si gaarsiinay ayaanu mas'uuliyadda isku halaynay soo garmaysa beetana afkii baa laga saaray fiishta laga saaray waa wixii aan dhowr jeerna dhowr meelood ka sheegay waa tii jimcaalaha jaamac laysu diray soo maagan kara ogolba layska saaray soomaalidii qabyaaladii bay duq konton kii kun ardadaad sheegaysa la gashay maanta afkeennu wuxuu ku jiri lahaa luuqadaha caalamiga ah ee casriga ah modern language la dhahay look aminay afkeenna waxaan la gaarsiiyey inta la qoray heer GCSE ee ardayda halka ku dhaasay ay ku baaseen A star soo taa ogay markii A star ay ku baaseen ayaa deetana afal wadeena luuqad waliba waxay leedahay wax leedahay accreditation points points bay leedahay loo xambaariyo luuqadaasi culays ay magaranaysaa ilmuhu maadadi kale u baranayay ay u kabto kabaadina waxaa lagu xidhay in kabitaankii teer waxaan lagu lahaa qodobadii lagu xidhayay in aqoon aqooniyaha soomaaliyeed uu miiska soo dhigo uu wadan sanad ama laba sanadood ku soo diyaariyo lama diyaarin hadda waxa loo diyaariyay ma diyaariyay ma diyaariyay okay ma iskhilaafeen I have no idea in iskhilaafeen markii aan la diyaariyay waxa ka baxday ardaydu way sii wala sii waday waa la sii waday waa la sii waday markii deetana ardayga A starka loo qiimay waayay ardaydu way soo sheegeen hello inaga daan lagu lugaynay haa waqtigaas ka gubin qiimo ma leh Soomaali markaa waxa weyn inaga nagu tahay wax eeba eebay nagu tahay waa runtii aad iyo aad u xanuun badan in marka heerka la soo gaaray oo waliba aad ogtahay luqadihii dadkii nala deganaa waddanka oo eeshiyanku ay u badan yihiin yani xaqoogii ay dhacsadeen haddii luqadoodii haddii waa la dhigaa wax la dhigaa ka dhex kale wax la dhigaa gujaraati afkan eeshiyanka saddex luqadood waa la dhigaa af carabiga waa la dhigaa soo garamaysa afafkan kale ee ma garanaysa talyaaniga yurubiyankoodu waaba khasaba isbaanishka fransiiska wadankiisu waxa weeyaan qofka eeg wadamada nimanka westrek la yiraahdo iskandinaviyanka jarmalka holandiiska fransiiska waa khasab qofku laba luuqado wax kama ku hadlo inuu ku hadlo weeyaa si uu qofku u shaqo tago adduunka ugu shaqo tago innagana luuqadeennii ma garanaysaa ayaynu luminay iminka jaanisada dambe ee second generationku markay shaqooyinka ay maxay ahayaan raadsanayaan waxaa lagu xidhaa afkiina miyay ku hadashaan maya shaqadoodii baa shaqo qaban lahaayeen dadkooda la shaqeynayaan qof kale ayaa la siinayaa because waxa weeye madan qofkiina af garanayn dee hadda waa chance banaan marka afku waa wax weeye tuulka lagu qiyaas karo weeyaan an waxa la yiri qofku waxaan soo socda garanayn waxa jooga ma garto qiyaasi waxa qiyaasta bal an da yartan hadda joogta teela kale hadii ilaahay baa uu nagaarsiyo af soomaaliga in hawsada u sii dabargo iyo cumar iyo cali iyo qasax iyo qurac la isku haysto wali bal firo qiyaas yani waqtiga soo socda walaahi ma wanaagsana sansaanku ma fiicna ma fahamtay rajo wanaagsanna ma kugu dhalinayso ma hadda laakiin waa markaad fahamsan tahay oo aad dhibaatadu intay laagta aad fahamsan tahay bal ummadda iska daa adigu wax kale soomaalidii baa la raaraadin doonaa haddii luuqaddu dhinto waayo luuqaddu waa aqoonsiga qofka iyo jiritaankiisa waaye ma jiri kartid luuqad la-aan ingiriisiga si kasta u cab talyaan hadda anoo kaleeto ingiriisigii wuxuu noqday luuqadayda labaad talyaaniga waa luuqadayda saddexaad ma garatay okay maxaa yeele waa wixii la ibaray waaye hadda marka haddii aan soomaaliga lumiyo waxa luuqad ii noqonaya luuqada labaadba soo hormaraysa soo maaha
دهتنا لوقت دي لبعد هل كده نوح إيمان ستيس الدحات مركا أنا من إنجليزي تلياني بانا هاي دهتك السلاة سو كلين نقنيان سمادن قرن وحا كلا دعدي ودن كلا حكا دعدي عبد الرحمن ووقيا عرضي كبح للكلية ده الشرعي أو أما برطي دنبية ده كريمينولوجي أما اللوغة برطي شروع ده عرضي ده سي وحا هي لو سوسايتيس كووين ودن كان مركا شقالينا يا عرضي الصوماليا وحي كير كسيان ما دام أردن الصوماليا نولو قدس قرن problem كوب بدن إكيد ما دام تقعنا وايو معنيل بدن بيهري لهاي شركة داسي ما دام الكرين شمالي وشرقي يقعنا حدول لو قدينا يقعنا مشكلة كت كذا لتم تقعنا شمالي ما قرنايو وأنا لا يربوها مركب لا يهاي مركب أريد أكون شقالي نيو ما كنت ما حبان دجال إنها بلو قال بريتش كمان شقالي هذا محن كوجو حلانا يا هذا لو قدر يقرنين أنا ضد كي قرن عاوني ضد كاع ها هذا ممكن إنجليزي لما حكيت دوين تامر كاع هذا لو قدر شمالي قرنين هذا المعني اللي يسوي جيد كريم كتر بدنا جو حتى كي وربحين ما له بودن بيسي مقالوي كهرجي سي شو الله قصو إن أنا وتعال الله إن دواديش اللي بداقو لكن وقت كنا ما أو سوري قرن أو كسب سنة حق جناسية مقالوي كمثل شو يهرجي سو كره أو قابه جناسية ملك استو أو أت وتشي كليسو أيرت هاي إن أركوه إن مقع إنجليز لقو حرني إن عوان كسره marka dadkii qaadadooyin qaar kood markii la wareysanay ama la weydiinay laha maxay idinku kalifay yaani in dadkii ay arkayeen baa nooc mid suuq geyn inay noqoto in laga ingiriis lagu xardho goobta ganacsiga ma taasi taasi waa taasi waa wax weyn waay wax waa adigu horta Soomaali wax hormari ba ingiriis baa in wax rabtay sawaaxilba hoosta ku dhiga ee Soomaaliga si mudantisi waxa aad ka hadlaysaa warbaahin ninka ka shaqeyna telefishanadeena meeqa magac Soomaaliyeed leh meeqa magac ajnabi leh inna waxa baxsan kulli karsan karsan waxa la magac Soomaaliyeed baa hadda marka hadaan TV keeno oo aan VTV u bixiyo oo hadal V Google u bixiyo oo hadal Google u bixiyo baa af Soomaali ma ku hadlaya mudantii ma maansin ka kala waxaayo wadan kan dalkasta laga duulay hadaa uu ku bilaabo walaalkay wuxuu ku bilaabay dooda wadankan dagaal badan baa dhacay dagaalkii maano dhicin xabadii rasaasta la isku riday kaliya maano noqon hoostaanu ka dhamaanay inaga nogeen ba sagxadda hoosta maarad ayna laga soo galay waxa weeye siiga markay kacayso dabaysha hoos bay ka kacdaa dabaysha anaga reer koonfur istaghfaray waan dhahnaa istaghfaray hoos uu ka kacaa kor buu u sulsulaa dadana qof qofka kale arki kartaa ma jirto sidii oo kale dhacday intii aanu is arki lahayn oon wax kale ku jeednay mashaariic baa rag nagu fushadeen rag aan u naxaynin dadkii marka xagee laga soo galay waxaa laga soo galay meesha ugu nuglaayeen waana marka rasaas dhacdo rasaas markay dhacdo qof walba diintu u dhawaanay oo wuxuu leeyahay qaatumada ku dhimo qaatumada ku dhimo hadda hadda dhimata aljannada dhex fariisatay dadkii wax leedahay dhacsiyay marka hadday luuqada ka fogaadaan ay carabiga u dhowaadaan inay muslim qaarisan noqonayaan kadibna jannada aad ugu dhawaanayaan hadda mid yar wax yar soo qaatay wax yar soo qaatay ee naftiisu ugu dhawaanayaa ayaa fulinaya mashruucaas nin marba meel buu ka boobay marka nin marbaba halkuu ka soo gaaruu ka boobay luuqadii waxay gasho marka wixii la kala boobay sida sharciga loo boobay oo kala dambeynta loo boobay oo aynu amarkay madaxda in la ixtiraamo loo boobay ayaa bal nin dan oo waxaad arkaysaa madaxweynaha midba cawla daba taagan ninba ra-iisul wasaaraha midba war adigu ninkan ha fiicnaada ama yaa fiicnaan horta waqtiga soo iska dhamaystay iska daa makaa yeelaayo marka waxa weeye heesihii waxaasi wax la yiraahdaa dambi funky meelaha waxay ka tirsan tahay afku ka leeco ama ku yimaado aniga hadda heesaha raabka horta ayaanta waxa social media saaran maxay tahay heesaha raabka wiil yaray fanaan ahay qaada runtii aniga markoo music iyo isqarina horta aad u jecelahay laakiin heesihiisi heesaha raabka anigu ilka casa ulama jeedo ma doonayo dadkii dhageysanaya ilka casa ula jeedo inay qaataan laakiin waxaan rabaa horta wax walba taariikh bay leeyihiin heesaha raabka maxaa taariikhdoodu tahay bay adigu wax kasta iska qaadato maaha haddaan arka cabdiraxmaan oo halka la timo ku yeeshay halka la xiiray anagana sagadayda maaha waa inaanu ogaado timaha halka ka xiran halkaa ka xiran maxay ka dhigan yihiin heesaha raabka waxay ka yimideen maraykanka madow maraykanka madowna markoodii hore raabka ka hor waxa caado ay u lahaayeen oo muusig ahaan caado u lahaayeen muusiga jaaska jaaskana gobolnimo doonka kaga qayb qaateen sida umuhu heeso iyo gabayo gobolnimo doonka kaga qayb qaadan oo raab markuu soo baxay dugda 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 waxaasi markay soo baxeen waxay noqotay bilaa xikmad ingiriisiga ku hadlayaan baa bilaa xikmad noqday deetana raggii ka shaqeynaya raabka qaadayeena waxay noqdeen tusaalayaal xun xun waxay noqdeen dad daraagaska ugu ay
مركا واحد مركا اللي يرادين سو سكمله كعيانه سو أكل كفر الله إن مركا هاست الرابك شعلان يميجي يسوس سو كده عينا ندي براهيم با هو أنت هبلاي وانجي كسوق يو هالكاية وددي وادي مريء أو أنا أي كافي أنا واحد كسوق أكل هاي بس هذا ما راح يكون دايرين دراجس كمقدرات كاستعمالية سداسل أيه دامج بدن بدا تبدا وحي جارسيا مدوغي عروتي مدوغ مريكا رابكم مركا حال تاريخ ولكن بره سمعتك حتى النبو هذين واحد جاء شهالة مهر النفط إذا واحد كجاء المدير بيا هاستي محمد أحمد كله يا هكود دال إن شاء الله إذا سوينا جدا قلبي كاتش إن شاء الله هذان ما أنت أنا إذا هاستري إيه محمد أحمد هاستو قاري إيه أقولك إنك ما حسوا استأس كبر يا جم أنا أقولك كذي جوانيجي كرسني يا الباب كذي إني جوانيجي عبد الرحمن إيه رأس الله بريستا أنا كذي واحد من مريء أنا سمعتك أنا مرجع أنا وحن قبى مؤلفين تي فنانين تي نقرا لها سي قفكو دورها هذا حكو بدلنا الرابك ادوكو واحد تاريخ بيس فهمه واح معناها الصومالي قال ما انت مالك الجري كرا او مقدح يجيك انا ديك هل ابوره ما حلو عبد الرحمن واحد جعلها ان خدك تلفون كان وسيم دونا داوديل بدن باد دبعان كجيرسان ان اركيو ان خدك تلفون كان ان واحد عبد الرحمن بدن كدواشساي مهمه ايو دبتا انغه هيسات هدا انه ري يو كي غار اهان ان لندن او كلا سيدي دا يرتنو بل اليس واحد حل او كلا لوغه تغيلها ان واحد سدو كلا اد انوغه ان بي دعده ان خلاف اما و خو دورو حسبه ان ارتي ان اون سومالي و بولدي افكا سومالي غو منهج واخ برشه ودكان او كا قيقاتو الا ايو ان واخ برشده سره اي سوورغل نقويدي ان او رتبيد كو جيت عبد الرحمن ادو مسؤول كمته مسؤوليه او سريه حق واخ برشده ودكان انجلس غار اهن ميات لندن ان رجلاس ما كون اسو نولاتو واخ اون موداس اما والله رجده ان فيصل رجده وي جيرته لكن واخ وي فركلي فورم دقدو حدان سالو سو قادو ودكان فينلاند ليرهدو سومالي ددك سومالي دغني غبغود كما بند 10 كن والله افكان اسكولده اي الا ايو حنان عروتها لو دغا وكسو ودد كوميونيتيز كو دوبن او سومالييت marka way ku qasbeen wasaaradda waxbarashada in afkooda loo dhigo waxa lagu shaqaaleeyay macallimiin Soomaaliyeed oo mushaar fiican ku qaata arrintina saas ay ku barteen waxa ku xiga wadankan la yiraahdo isagana Sweden Sweden bilowgi sanad maxay ahayd heer sare meel heer sare gaaray imka soo imka aanu laga jaray lacagtii lagu magaranaysaa horumarinay markii hore anagu Sweden baan ka iibsan jirnay buugaagta iyo qalabkan CD-yada iyo barigii hore aan bilownay waxan adigu sawad moqti maanta wadankan ingiriiska ay ku nool yihiin dad gaaray 500,000 magaalada london ay ku nool yihiin 250,000 magaalada london ay wax ku bartaan 60,000 oo caruur ah soomaaliya meel maanta u furan aday tahay somali community ama school af soomaali lagu dhiga ma jiro taasi waxa ay eeb ku tahay dadka soomaaliyeed ee degan magaalada in afkoodi dayacan ubadkoodi dayacan anigu waxan tusaa toos u taabtay in generation ki saddexaad oo imika bilaabmayo haddana imika afka wax laga qabanna in meel dheer laga dooni doono marka anigu aanan soo jeedin maayo waxaan waalinta Soomaaliyeed ee reer UK ama qurbaha ee aday North America tahay ee aday tahay Iskandaneef ka oo soo jeedinaya bal marka hore isa walaalayaan aynu fahanno faa'iidada uu af Soomaali u leeyahay wuxuu kor u qaadaya xiriirkii qoyska wuxuu kor u qaadaya mid ka dhaadhicinaysa dhaqanka wuxuu kor u qaadaya ilmihi waxbarashadiisi wuxuu noqonayaa ilmo dhow ruqado wax ku hadlo wax ku baara wuxuu kor u qaadaya shaqadii markuu shaqo bilaabo wuxuu kor u qaadaya koritaanka garaadkii ilmaha oo ilmuhu wuxuu ku xinaaya qaraabadiisi laafkiibo garanaya xiriirkii garanaysa qoyska kor u qaadaya inuu wuxuu dhowraya si fiican u fahmay taladii waalidku soo jeediyay ilmuhu wuxuu xiriirnay awoowayaashi yaa biyaash anaga anaga abaah baan u geeyay inaan aan dhalay laas yar way isfahmi waayeen abaah wuxuu yiri warsoodii la carurta la shaqeeyay maxay inaan uga shaqeyn weeyd marka qof walba way haysataa ama noqoday qof ka shaqeeya oo wax in haysataa Soomaalida oo dhan waaye de ma jiraa ilmihii halkaan u dira waxaad bari karaysid bar carurta Soomaalida waxay yaqaanaan inta amarka fadhiisto istaag qaad keen oo inta lagu nuuco afka oo ilmu nacsiinay halka inuu ka bari lahayn oo inuu nacsiinay nasiib darro qaad fadhiisto seexo ayaynu barnay iyo waxa kale jirta dhaqan ahaan annaga ma ogtahay marka carruurta ahayn annagu waalidkii waxaan jecleen shuruud la'aan aan waalidkeena jecleen kuwa saas ma waxay ku xirantahay jacaylka ku jecel yihiin hadba waxaad u iibiso hadba halkaad geyso hadba halkaad yeesho qaar badan oo qurbaha joogay waalidkood dhibaato ka dhex dhacday waddanka bay geeyeen way soo celiyeen sanadkii dambe samarkii dambe markii la gaaray fasax weyn waddankeena tagayna maxaanu ka doonaynaa
waan hadii jeer aanu sameynaa imiko kale oo ay fasaxtii garanaysa ay tahay xagaag oo kale samar oo kale caruurta anagu waxaanu sameynaa samar activity wax la yidhaahdo kabacdina waan ku yara khaladnaa inaan ku dhex daraysa in loo sheekaysto oo sometimes ma garanaysa si fana afkii looga sheekeeyo oo sometimes calaamadihii iyo xayawaankii la tuso oo wixii ma garanaysa at least la taraagareeyo moogti ilmuhuna inuu fahmo waalidkiisa hadduu ilmihii ku dhiirigeliyo oo luqada labaade imika wadankan ingiriiska waa khasab in ilmuhu ku hadlo moordan luqad isi waxa weeye marka waxa dooranaya luqada ajaanibka laakiin hadday afkooda doortaan waynu inagu soomaali community ahaan waynu ku khasbi karnaa inaan afka dib loo soo celiyo marka waalidiinta ayay ku xidhantahay iskuulada gaar ahaan ay caruurta soomaalidu ku badantahay ingiriiska waxay ku khasbi karaan in afka loo dhigo saasaan ku bilowna anagu berigii hore mashruuca waa la dhegaystay waxaa ma garanaysaa iskuulada ingiriiska qaar baa loogu talagalay inay luqada koriyaan oo lama siiyo lacagta luqadaha lagu dhigo ilaa iyo luqadu ay todoba u gaadhaan marka waxaan helaynaa iskuul doonaya in luqadaha lacag lagu siiyo luqada ka dhimantay marka waa la fahmaa in luqadu koriso fahamka ilmaha aadiyad way taaya khadka telefoonka ee loo furay haysaad arkaysaa shaashada ay ku qoran yahay wixii talaa iyo tusaale kobcinta luqada afka soomaaliga ayuu barnaamijku maanta uu gundhig u yahay haysaad arkaysaana waxaa marti iigu cabdiraxmaan yuusuf maxamuud iyo aamina muuse weheliye oo barnaamijka igala qayb qaadanaya way aamina dabcan xagga falka kama maqnid oo in badan aad laftiga waad ku jirtay suugaanta soomaaliga qayb lixaad ay ka qaatay waad ka dhawaajisay se isla arrinkaas maynu ku jirnaa kubcinta afka soomaaliga xagga suugaanta loo qayb qaadan karaa laftigeeda xagga suugaanta waxa weeye horta soomaalidu ma ogtahay in runta laysoo sheegaa wanaagsan koonfurta soomaaliya ay kacsanaantata dagaalaa ka jiri jiray suurtagal ma ahan in riwaayada laga dhigayo barnaamij faneedyo soomaalilan oo kaleeto muddo dheer bay ka taxasilooniyo deganaansho haysatay haddana tiyaatarkii maanay dhisan hadday dhisatana riwaayada maanay samaynay anigu dhankaa su-aal baan ka qabaa walaalaha reer soomaalilan inay iiga jawaabaan wallaahi waan rabi lahaa puntland sidoo kaleeto bal goobahii la garaye goobtii kacsanayd la garaye tii kale maxaa riwaayadii u diiday maxaa riwaayadii u diiday iyadoo weliba fankana marka lasoo bilaabayay uu hargeysa kasoo bilaabay fanka soomaalida iyo taariikhda saa horeba u sheegay samaada garan hayadoo maamadeenna guduuda carwe weli nooshahay oo uu leeyahay dacar nool yahay oo uu nool yahay adig intaaso hadraawo nool yahay waxa noolyahay sababta loo dhigi waayey intaasoo sana maxay tahay kuwii kale iminkay xasilooni heleen iyaguna tiyaatarkii waa looga fadhiyaa fanka waa ilaaha wa horta fanku siisa waa dugsi wax laga barto laakiin fanaanku markuu isagu uu dhaqan xumo keeno ee markaa lagu dayan maayo laakiin ma fanka mase fanaanka waa la kala saaro fanaanku waa shaqsi hadduu dhaqan xumo keeno dhaqan xumo lagu dayan maayo laakiin fanku waa dugsi wax laga barto waana qayb kamida ilaaha uu ka kobco
هدي لك التلفزيون كو مال قريه وهذا الحين مطلعي الحين مطلعي إن جربان كان لو قولي هاي دينت لك جربان كان من أرسكت منه مال قريه شو اسمه مال قريه سبح وقاه يا سيد جربان كت يا من جربان بس جربان جربان كت لك مال قريه أنا كترسيني مال على لقى أنا قبتي أفكا أيو كترسيني يا ده غريبة فان كلا أدرون من نلوا قرحيي أن الله قد جعل من وناك سنين تسا أقدرن بتو أقصي درن حوي وحيانا بتشوجي كم قلص ما هم هنا كين جيها إن حسين كي كلام على أساس أنا من الأولى إن وحقيقة هاي لقبها أفسمارجا أن لقبك هل أو إن فنتي سوين صار يا أما أن نبكو هاي أي كم تاي لقبها بتصار صار لقد عربية أنا جاية قلت كفهم سؤال على أنا جاية قلت كفهم سنة عربي جوا لوقت وأنا لوقت إلا برتم مدن شمال جرب إلا غش قط غنم مدن لكن معها إلا السيو مدنان إلا لوقت هيك مدن مدن كوب محق الصين هذا لوقت هذا كله وشمال إيه بس مرك أدوه هذا ترى إسلام مرك عربي كذا يا تطلعات كده شو مرك هذا هنجرتي شمال جرب حلقي الدولة ده وحيالك كلا دباعتا عبد الرحمن هو كسو قار أنا هو كسو قار دباعتا كلا جرتي دولاد دي أفسو مارقة قرت محل السياد وحي شقا شقا مكا كسو قري سوحي دكتور طبرا حل كسو قري جري وانا اللغة دا انجريسي دا يقام وانا اللغة دا تلياني دا يقام عبد الرحمن هو كسو قري يرى أفسو مارق يرى يرى قرحي قصة كغتكتي إلا اللغة دي كلا أهو حل كسو قري تاسي هل كبو يترتايو marka shaqo qaadanayso ay adoonaysaa inaad kala shaandeyso isbaaruhu baa u dhigaysa taas waa iska isbaaradi isbaaruhu qofkii luqadiisa Soomaaliga lagu shaqaaleysiin karo ay waxay kala ku xidhan tahay shaqada uu qabanayo noocay tahay imika anigu waxa soo jeedin lahaa imika dhibaatooyinka kale ee imika Soomaaliga guud ahaan ku fidiisay waxa weeyaan iskuulada ma garanaysaa ajnabiga baa ku batay Soomaaliga oo iyagu noqon doonta caqabad kale waafka lagu minguuriyo waxay doonayaan inay shaqo galaan marka waxa weeyaan imika kale waxaan halkan talo ugu soo jeedin kana iskuul kasta oo Soomaaliyo ajnabi ah in luqada Soomaaliga lagu barto luqad ahaan lagu barto hadii imika taas la hirgelin waayo anigu waxaan qabaa maalin dhaweeyd qolo fiisay jismeenay 250 iskuul oo barayfada Soomaaliga furan oo la furay toban kisteen ugu dambeeyay 240 iskuul oo mudnaanta oo magaranaysa oo manhajyo ajnabi ah wada afrikaan asian arab ingiriis mareykan oo af Soomaaliga laga dhigay taas maxay keenaysa dad gudaha jooga oo nabad guur iskuulada private-ka ka soo baxayna afki qori kareen oo iyaga laftigooda hadhow asoo wadankii marka waxa la doonayaa ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowlad kale ha noqoto in afka la ilaaliyo meel curriculum adag loo sameeyo oo af Soomaaliga ah oo aad baad mahadsan tahay daawadeer badan ba in badan khadka ku jiray fursad aan siinayo markaan halkaas aan aragno halkaas aan salaam aleekum ah khadka toos baad u jirtaa oo lagu magaca ku bilaabayaa haa gaay waxaad waxaan jeclahay in daawada xigeena fursad waa ku jirtaa khadka toos baad u jirtaa halkaan waa inoo waa waxaan jecelahay daawadaan xigaa hadii fursad aan ma qasho waan ku maqlaa fursada waan ku siiyay fadlan in ka qayb qaadan karaan tay waxaan siinayaa mar kale daawada xigaa hadii qofka ku jiro hadii kale barnaamijka aan sii guda gali doona bay anna in badan waxaan taabanay dhibaatada iyo ahmiyadda ay leedahay luqadda afka Soomaaligu haddii noqon lahayd inaga iyo haddii noqon lahayd ubadkeenna gaar ahaan qurbaha jooga iyo gudaha jooga arrintan waa arrin nabad saameysa oo min cid ka baxsan ma jirto أيوه من المركب الحلقة مدار بيان مدار شو مقبل جواء المقصي سيف دوما هذول اللي جاي كلام الحلقة حلقة يعني عقبات هي من الشاشة ما أقدر أكلم نفسك وين يعني هذا ما من الدين جاء ولا أقول أنا جوا الكتالة أنا دم دم يا الكتالة أنا جوا الدش وأنا كنت الله لكن مرقبها أدمان أدمان كوستمينيز شقنا أدمان كأفسمالك كوستمين
warqadaha dowliga a soomaalika dhig, ciwaanada a soomaalika dhig, ganacsatadaay waxay nagu una qabataynina inaad xoolaleeduna hanti leedihiin a soomaalika dhigan, tv-yada iyo warbaahintaad iska saxa a soomaaliga. Soomaali garan, waalidkood gurigaad adigu maamushaa, ugu yaraan caruurtaada markaad u wado meesha dukaanka ee cuntada aad soo garanayso af soomaali ugu sheeg. Hooyo soo qabo sokorta, hooyo soo qabo caleenta, soo qabo anig markaan sameynay kuwan bala saasa idhahda af soomaali ugu sheeg. Ugu yaraan aniga intaasa lagula ka daya ee ma kala mahayeen si ay markay korayaan markay idhaa hooyo kilo sokora bay u qoraya 1 kilogram of sugar uu soo qoranaya marta saa qabto. Laakiin aniga atleast markuu addu ifahmayo sokor markaan dhaho inaan ka wada sugar oo markaan caano dhaho aan ka wada milk intaasi ya inuu ifahmayo samada karan. Marka waxa weeye waalidkuna ha dadaalin war meesha dahallayada dadaalo qolyaha mashaariicda nagu soo qaatay kuwaa kale la hadlaya in adeereyaal inta nagu soo qaatay nagu soo qaateen daawada dabiib ilaahay daawada intaga dhig idin ma haysano wixii hadda ka dambeeya naga daaya luuqad burburka waayo luuqad kale ma burburinaysaane julitaankeena burburinaysaan waxaad burburinaysaan soomaali meela meesha ka saaraysaan iyadoo lala hadlaya fanka waxaa leeyahay si akhlaaq la iyo asluubaysan ee fanaan dhacda caala ma rabeen ee mid akhlaaq daran iyo gabar kaawada la daawadeen laakiin fanka iyo asluubaysan waxa la soo celiyo haddii mujiga kale aan la ogoleen gurbaankii diinta ogoleen ha loogu tumo gurbaankii ha ahaayada soo astro oo gabadhu astrona ha soo haysto ama ninkii astro ninkii lexeeda aan wax labadayna aana sheegayna hal abuurku hees xilqaamaano wax alle iyo wixii afku kubcin karaan ha sameeyaa horta ame ayaaba dhamaysay laakiin anigu waxaan kusoo beeri lahaa un aamine ururadan ay imika aamine ka tirsan tahay ee wax qora waxna akriya inay dhiiri geliyaan ilaalinta afka iyo korinta afka soomaaliga oo ma garanaysa ay aada iyo aada isugu taxaluujiyaan in afka la ilaaliyo oo la qoro. Waxaan kaloo ma garanaysaa aan dowladaha soomaaliyeed ee federaalka aan maxay ahayd iyo dowladaha dowla goboleedyada baan ku dhiirigelinayaa iskuullada brivateka ah ee maxalliga ah ee la furaayo iyo kuwa maxalliga ahba in afka soomaaliga aada loo adkeeyo oo manaahij tayo leh iyagana laga dhigo lagu khasbo iskuullada brivateka in maxay ahayd manaahijta iskuullada maxalliga ah ay wataan af soomaaliga in luuqad ahaan u qaataan. Dadka qurbaha jooga gaar ahaan reer UK ee ugu badan dadka soomaaliyeed ee qurbaha caruurtooda ku dhashaan waxaan kula talin lahaa inay afka ay u guntadaan oo ma garanaysaa communityada ama santarada ay samaysteen ay ugu yaraan maalinta fasaxa leeyahay 2 saacadood afka lagu dhigo oo aan laysku hadlayn ee afka la daba qabto oo ma garanaysaa loo dadaalo taasaan u malaynaya in afka lagu daba qaban karo. Ka gaarsiiyo madaxda soomaalida ee walaalaha yaga ah xilka daran ha hayaan heerka daran ha joogeen waxaan kula talinayaa isxilqaama marka aad qurbalaha akrinaysaan sax af soomaali ku sax ta kaleeto idin kuguma kale jamciyada qulamaha ka dhaxaysa dadku marka akrinayso soomaali ku akri ku kaloo soomaali ra shaqa ka helaya ku soomaaliya u tarjumaya qoryahan kale adigu halka fa-ad mid shirkaada kasoo qayb galay yaxta kuwa gudaha halka fa-ad mid heraad kasoco shirkaada kasoo qayb galay mudnaantaha siina waxaad mudnaanta siisaa shacabkaaga qofkaasi u samee qof u tarjunta qudbadihiina toosiya haddaad qofki madaxda qudbadii la dhacdhacaaya eeaweye qaybna af soomaalida qaybna ingiriisika qaybna mata waa dhibaato weye qudbadiina soomaaliyeya waxaad aada iyo aada ayay mahadsan yihiin cabdiraxmaan yuusuf maxamuud iyo aamina muuse horiyo barnaamijka madasha kalsan iyagu marti ugu ahaa igalana qayb qaadanayay barnaamijkuna wuxuu gundhegu ahaanu kusoo qaadanay kobcinta iyo sidii kaabayaasha luqada afka soomaaliga loo dhisi lahaa iyo wixii kaaraankooda iyo labadaba ay nagala qayb qaateen. Dhanka farsamada waa saaxiibkay g b toddobaadka dambe iyo barnaamijka madasha kalsan waxaanu ku dhaafayaa dhammaanta iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.